halka dib u dhigisteen kala socotaan waa laanta Soomaaliga ee radio VOA. Urur qareenno Soomaaliyeed ah oo qurbo joog ah oo ay ku midaysan yihiin fadhigooduna ay tahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dambiyada caalamiga ee Hague. Ibrahim Cumar Baafo wariye VOA Australia ayaa dacwadan ka wareystay guddoomiyaha ururkaasi garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax, ugu horeyna waxa uu weydiiyey dacwadan ay gudbiyeen waxa ay ku saabsan tahay. kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa 4 kiis oo kala ah kiiska Ikraanta Xaliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, qabateyntii Kismaayuun usoo sugay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna jamciyadda qaramada ka dhexaysa iyo dowladda Maraykanka ay cadeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray. Garyaqaan Yuusufow, kiisaskan aad sheegtay ee aad u gudbiseen maxkamadda dembiyada caalamiga ah ma idinka qabateen oo ma idiin soo jawaabeen? Sidee ayaad u malaynaysaa way u gudageli karaan dembiyadan aad sheegteen baaritaankooda? ha afarta kiis waa inay qabteen maxkamadda, jawaabna waa ka helnay in dokumentigaas uu gaaray, laakiin waxay ku xiran tahay fursadooda maadaama kiisas fara badan ay jiraan. Ayaga ayaa garanaya sidii mataqaana kiisaska ay u kala hormarin lahaayeen. Hadda waxaan ku haynaa kiisas baan gacanta ku haynaa weli aan maxkamad u gudbinin. Sida xasuuqii ka dhacay Suureeb, kii ka dhacay Bariise, iyo gobol Falyo, iyo Tacadiyo oo muxuu ahaa ka dhacay degmooyinka Buulaxaawo iyo Doolow oo kufsi ah, waa baartaad baan ku haynaa. Markay inoo dhammaataana waa ugu gudbin doonaa maxkamadda dembiyada caalamiga. Maxaa marka xilligan kusoo beegay dacwadihiina aad heer caalami maxkamad gaarsiisaan oo waddanka dhowr xukuumadood ayuu soo maray, middan keliya miyaad gaboodfal inay geysatay aad ku tuhumaysan? Su-aashan ah maxaa kusoo aadiyey xukuumadda hadda jirta? Waxaan doonaynaa maadaama gaboodfalkii uu batay in ay digniin u noqoto xukuumadaha imaan doona inay jiraan maxkamad aan ahayn kuwa Soomaaliya oo caalamka ah oo loo dacwoon karo oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Maxkamaddan dembiyada caalamiga ah Soomaaliya xubin miyay ka tahay? Maxaad ku doorateen? Sidee ayayse u qaadaysaa dembiyadan haddii aysan xubin ka ahayn dalka Soomaaliya? Soomaaliya xubin kama aha, waxaa la aasaasay 1998 ayaa la bilaabay hawsheeda heshiiska Rome. Waxayna dhaqan gashay 2002, waxaa xubinka ah 33 wadan Afrikaan ah iyo 123 wadan oo caalamka ah. Marka wadamada xubinta ka ah Afrika waxaa ka mid ah Kenya, Uganda, Jibuuti waa ka mid ah. Qofkii lagu eedeeyo dembi maxkamadda caalamiga dembiyada fursad bay siisaa waa loo yeeraa qofkaas inuu kiiskaas iska difaaco. Madaxweynaha Kenya waa tagay waa loo yeeray intii weliba soo madaxweyne ah. Madaxweynaha Liberia wuu tegey, waxaa kaloo tegey Aung San Suu, madaxweynaha Burma, iyo dad kale mas-uuliyiin ah. Marka qofka hadduu uu xubin ka yahay ama uusan xubin ka ahayn farqi ma laha. Qof hadduu mar uu eedeeyo dembi inuu galo waa inuu iska difaaca. Hadduu jeedo inuu imaan waayo maxkamadda, maxkamadda waxay soo baxaysaa arrest warrant oo haddii uu dibadda aado lasoo qabto oo maxkamadda la keeno, hadduu waddanka joogaa dee markii ay xukuumadda ka isbedesho xukuumadda waddankaas joogta inay soo gudbisa ninkaas. Haddii kale waxaa imaanaya diplomatic pressure oo muxuu ahay waddan kasta uu la doonayo inuu hogaansamo maxkamadda caalamiga ee dembiyada wixii kasoo baxo amara. Dadka aad kiisaskan ka gudbiseen ee madaxda dowladda ah ma u sheegteen inaad dacwad ka gudbinaysaan ka hor intaadan warqadihiina gaarsiin maxkamadda dembiyada caalamiga? Kiiskan oo aan gudbinay dadkii ee khuseysay magaalada Shatambad uu firmaya, maadaama kiisaskaas faraha badan hore u dhacay aan laga sameynin wax cadaalad ah oo ama aan la soo qaadin, ayaan ugu kalisteynaan anugu dadka aan la xidhiidin oo aan toos u gudbino maxkamadda dembiyada kiiskan. Musuqmaasuqa dembiyada ka dhasha adinku wax ma iska tiraahdeen sidii laga yeeli lahaa abuukaatiyaashiina? Musuqmaasuqa dowlad
دولدا كشو شعب كم جلان دولدا ضد ما حكى أول يقانا ضد ما حكى أنت عشتو كده بجيرنا قفل برو كل جواب دولا عن كذا أمضى إنه تكفر ودندي محمد عالم كي دنبي ذنا مش يبضى والبدبي ويقانا أي إذا وقصت ودنبي هاي تاسنا هو شادو ووضنا إن شاء الله وحنا نام إنك قم جارنا وجدنا أن محاور إن دولة دمشق الصومالية على أتكينه حقوق المواطنين تنا الأورو تنسيد أمدنا على وتفصل. من كلنا خيرك للدوان وعن لسميني هذا كل الدوان دولة فدرالك قاركوت وأيك جابس بين هالك قوة كلنا وواحد جواب أنا كبر عند عودا لو جد بي محكمة الدنبية العالمية هيك إبراهيم عمر باصي وركا في أو مجال ملبون ذلك أستراليا.